لي من لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدنيا يمروين دعالة أدون كمال والبوء أدكدوكتان سيكستو آد إنو داوان إيسان إسلامر كان آد إنو دقوغ إيسان كسو دوادة SMC arimaha militariga ayaanu diirada saari doonaa qodobada aan dul istaagi doonaa dhammaan wixii ku saabsiisan yihiin arimaha militariga bas maadaama doorashadan ay soo dhowdahay waxaan marka ugu horeysa aan macnihii ilaahay uga mahadnaqaynaa ciyaaryahanka lafdhabarka u ah ciyaarta qaranka reer Mainland kana mid ah taageerayaasha madaxweynaha Mainland ee labada sano ka badan afduuban Sayid Sheikh Mukhtar Robo Cali Abu Mansuur oo 46 maalmood iyo habeen ku xidhnaa magaalada Baydhabo ee Jamhuuriyadda Mainland ciyaaryahanka loo yaqaan Haraka Stam Jam taageerana waa madaxweyne Mukhtar Robo oo xorriyadiisa dib ugu helay taasi waa hambalyo warkaan oo nadii ku dheereeynin Tiyeglo xalay toole waa la duqeeyey saacaddu markay ahayd goor sheegtada geeska Afrika 9:30 markay ahayd ayaa diyaaradu ay duqeeyeen degmada Tiyeglo ee gobolka Bakool Jamhuuriyadda Barakeysan ee Mainland ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab duqeyntaasi waxaa lala beegsaday inkastoo markaan soo sheegnay kuwo isku dayeen inay beeniyaan haddana beentii hal lug bay leedahay idaacadda afka shabaab ku hadasha ee Andalus la yiraahdo ayaa lagu dhuftay idaacaddii iyagoo wada dhageysanaya dadka deegaanadaas oo dhan ayay wada go'day duqeyntaasi waxaa lala beegsaday marka ay ku soo aaday iyadoo howlgale military taliyaha qaybta lixdamaad General Sareeyo Guuto Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro oo waxad ku maray ilaa iyo jidadka Mainland gaar ahaan Bakool uu furo ay furaan uusan ka soo tegi doonin Bakool isla markaana ciidanka ay ku dhaqaaqeen waddadaasi ceel badda aada oo macnihi xalayba ay ku sii guureeyeen guutada sagaalaad iyo taliyaha qaybta iyo saraakiisha taliyaha guutada sagaalaad uu hoggaaminaya gaashanla dhexe Corneil Cali Xabad oo ka mid ah saraakiisha lugaysa Corneilka lugeeya ah meel la yiraahdo Teed oo 30 kilomitir u jirta xudur taasoo macnihii jawaab u noqonaysa ka dhabaynta macnihii hadalladii ka soo yeeray shacabka jidadkan in la furo 25 gaari oo iyaguna raran oo markaysay ku soo jeeda xudur si ay u soo galbiyaan oo xudur keenaan ceel barda ay iga soo dhaqaajiyaan iyadoo laba diyaaradood oo raashin ah ganacsatadu ay gaarsiiyeen waxaad moodaa ganacsatada Mainland inay dhiig iska barbaarayaan
oo maantana ama berito leh 4 dayuuradood oo kale oo raashiina la gaarsiin doono. Marka duqeyntan waxay ku soo aaday howlgalkaasi military oo bilowday iyo shalay oo shabaab ay soo ururiyeen tuulooyinka Tiyeglow hoos yimaada ay ka soo ururiyeen macallimiin dugsi qur'aan. Macallimiintii qur'aanka kariimka dhigaysay intay soo ururiyeen amiiradoodana ay ku shiraayeen Tiyeglow ayaa xalay toolay marka lala beegsaday. Idaacadda ayaa lagu dhuftay madax fara badan oo shabaab ahna meeshaasi waa ay ku dhammaadeen. Way adag tahay, waxaad ogtihiin shabaab gobollada mayga ay haystaan waa ka mamnuuc taleefon cellphone oo macnihii wax duubaya looma ogola dadka. Heerka macnihii gumaysiga meesha uu gaaray, dad aan u naxayn inay taliya u yihiin meeshaasaad ka aragtaa, sidaan horaba idin kugu sheegay. Laakiin warbaahinta Southern Media Corporation suufiyaashu waxay dhahaan Sheekh Cabdulqaadir dhulka taakataaka ugu jira, annaga idin dhiin mayno dhulka taakataakan ugu jirna, laakiin SMC oo meel walba taagan ayaa keentay. Ma arkaysee waa ka ninkaana aada u jeedaan, loorkiisa ayuu wataa, waa Tiyeglow, waa sarkaal shabaab ka tirsan dadkii xalay toole duqeynta beenlow beenlow kambee been miyaahe waa kaahe. Keen sawirkan dunida meel kale u yaala, keen farmaajo ma keeni kara, cid kaloo keeni kartaa male. Tiyeglow duqeyntii ka dhacday maanta waa kaa sawirka, meydadkii macnihii xalay toole gurbin waayey mid ka mid ah waa kan. Ninkan ma may baad u malaysaa? Maya, waa sarkaal al-shabaab ah oo macnihii reer galguduud ah oo macnihii salbalaar ah, garkiisa waa kaa, meeshuu leegyaa waad aragteen. Aniga mayd inaan soo bandhigo macnihii ma rabo oo qaawan, laakiin macnihii beenlow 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 dadkaas macnihii kuwa been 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 bartay aan wejiga ka saarayna. Ninkan Tiyeglow saraakiil badan oo lagu laayay oo macnihii salbalaaraa jirta waa kan, loorkiisuu wataa, booshashkiisuu barkan yahay, duqeyntii xalay baa haleeshay. Waxaa idin talinaya marka dowladda hadday noqoto, shabaab hadday noqoto, labada dhinacba waa kan. Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markaati ka dhigtaa warbaahinta Southern Media Corporation. Macnihii waa itus oo itaabsii waaye, layiri layiri iyo way ila tahay kuma shaqaysato. Warraxaweyn waa loo soo tashaday in la laayaa la doonaya, hadday dad noqonayaan ha iska dhiciyaan waa ka. Garkiisi iyo macnihii jirkiisoo dhan buuluu noqday. Ninkan galguduudu ku dhashay waa reer dhuusama reebi cadaado waaye, nin la yaqaano sarkaala waaye, waa dadkii xalay toole ku dhintay. Waxaana amarkaasi dhiibay in la duqeeyo saxiixay Abdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen Karasaay, waxaa saxiixay taliyaha qeybta lixdamaad Maxamed Sheekh Ciiro General Ciiro, waxaa saxiixay taliyaha guutada sagaalaad Korneylka Lugeeya Cali Xabad, maarkaysa waxaa saxiixay maarkaysa dhammaan inta militariga qusaysoo dhan. Howlgalkan inuu bilowdo gobolka Bakool laga xoreeyo iyo gobollada Mainland, macnihii qalinka loogu duugay Ameerikaanka, Amisom waa loogu duugay, Itoobiyaankana waxaa la yidhi niman yahow haddii jidka aynan nala furaynin oona raacaynin nooga baxa la yidhi dhulka, annaga iska dhicinayna macnihii warmaheenna midideenna iyo maarkaysa macnihii madiiladeenna ayaanu qaadanayna iyo warmeenna iyo fallaareenna iyo garuumadeenna iyo geydideenna, idinku iska baxadaa rabtaan, laakiin amana raaca la yidhi shalay. Ciidamadu way dhaqaaqeen, waxay ku dhaqaaqeen jiidan ceel berde, xalay teed ayay seexdeen. Taliyaha qeybta ayaa furintooda ku jira, Korneylka Lugeeya Korneyl Cali Xabad ayaa isaguna taliyaha guutada sagaalaad qeybta lixdamaadba hogaaminaya, taliya ku-xigeenada abaanduuliyaasha ururada kulli macnihii waddadaasaa la qaaday. Waxaan u malaynayaa biyo sacabadaada ayaa looga oonbaxaa, biyahee sacabadaada ayaa looga oonbaxaa. In la idin laayaa laydinkugu talagalay haddaad istaageertaan oo istaakulaysaan waa wax wanaagsan. Waxaan kaleetoon sheegaynaa duqeyntan idaacaddii way go'day Andalus, waan isla garanay. Waxaan kaleetoon sheegaynaa gargaarka Bakool inuu socdo ayaan sheegaynaa. Dadkii raba inay wax gargaaraan muxsiniinta masaajidda macnihii Bakool ka tujiso oo la aamini karo oo la yaqaano
akawnadoodii ayaa ma arkaysa macnihii meel walba laga heli karaa. Nimca Isaaq oo loo yaqaano Nimca Degan oo bakool u dhalatay oo reer Mainland ah ayaa ma arkaysa macnihii halgamaysa, Halima Jaylaani baa halgamaysa oo samafala ah oo macnihii dadka macnihii ituso itaabsii wuxuuda ay tahay shilin dad oo xaaraana aan rabin oo macnihii qowleysato aan ahayn. waxaanu ku boorinaynaa in dadka macnihii ay ku shubaan macnihii Halima macnihii akawnada ma arkaysa Facebookyada lasoo dhigaayo oo muxsiniinta dadka ma arkaysa dadka gargaaraya macnihii la yaqaano oo ituso itaabsii wax ku bixinaya masaakiinta geedaha hoos daadsan, dadkii Tiyeglow ka soo qaxay, dadkii Rabdhuura ka soo qaxay, dadkii ma arkaysa macnihii masaakiinta ahaa ayaxa, dadkii beerihii u laayay geedaha hoos dhooban, gurmad bay idinka sugayaan ganacsatadii dhiigga iska baadhaya. quraacdaada $1 oo ka mid ah hadday ahayd $2, $1 si joogta ugu shub. walaalayaal, bakool gurmad bay rabtaa. waxaan u gudbayaa magaalada Muqdisho. magaalada Muqdisho shalay waxaa ka soo degay laba sarkaal oo in badan la qarqarinayo oo arrimaha militariga ah, oo labaduba ay yihiin intelligency sirdoon, midi Eritrea uu yahay midina Ethiopia uu yahay, ayaa magaalada Muqdisho shalaytoole ka soo degay. isla markiina waxay la kulmeen taliyaha nabad sugidda Habarqadiijay u gudbeen. marka dabagalada SMC waxaasi maxay ahaayeen labada sarkaal? mid waxa weeye nabad sugid darcad oo Eritrean ah waay, kan labaadna waxa weeye macnihii military intelligence security waay, macnihii nabad sugid ama dar macnihii waa sirdoon military waay oo Ethiopian. labadaasi sarkaal maxay u socdaan, maxay u yimaadeen waqtigan oo doorashada ay soo dhowdahay? waxyaabo kale oo la qariyaa jira, waxay gogol dhig u yihiin, ay gogol xaarayaan informationka ay macnihii si ka wajawaji ay u keenayaan, indha indhaynayaan. waxaad ogtihiin ciidamadii hore loo keenay marka laga yimaado ciidamo in badan dowladda ay qarinayso, dowladda farmaajo ciidamo in badan ay qarinayso oo aad qarsoodi arrintoodu u tahay, oo waxaa jira qaabkii loo qorayeen aan idiin sheegi doono markii la qorayay 9,000 oo ciidamo ah oo hadda Eritrea jooga, saacadaha soo socda Muqdisho ku soo socda ayay gogol xaar u yihiin. marka ciidamadaasi yay yihiin, intee laga qoray, xaggee laga waday, haddaan idiin sheega. ciidamadaasi xero la yiraahdo Shirbow oo Habarqadiija u dhow, isla markaana ah xerada labaad ee nabad sugidda Soomaaliya ugu weyn ayaa lagu qoray. ciidamadaasi markii la qorayay si ka duwan sidii ciidamadii hore dowladihii la soo dhaafay loo qori jiray way ka duwanaayeen. waxaa loo qoray, waxaad ogtihiin macnihii marka ciidamada la daabulay kuwii ugu dambeeyay waagi Xasan Sheikh oo kale, Kambala marka la geeyo saraakiisha akademiga ee Kambaleska Ugandeska, macnihii qabiil qabiil bay u shirinayeen Soomaalida, way barteen idinku raxaweyn maatiin ahaa xagga fariista, idinku abgaal maatiin xagga fariista, idinku daarood maatiin xagga fariista, idinku habar gidir maat, macnihii iyagii qabiilaadka iyagaaba sheegayba dadka macnihii qabiil qabiil loo tababaraya marka la geeyo. taa waxaad ogaanaysaa horta maayo magacaaga inuu gudbay, weliba macnihii erayada ay ka caroodeen baa wuxuu ahaa askar hadda ka hor la qaaday oo hal guuto ahaa 1,000 askari baa 600 abgaalay noqdeen, 400 raxaweyn. markaasaa marka saraakiishii Ugandeska oo macnihii Uganda tababarka furaysa akademiyada waxay dheheen digil iyo mirifle dadka ugu horreeyay Soomaaliya soo degay loogu yimaaday dhulka waaye waa dad beeraley ah nabadda jecel oo lagu soo dul degay kuwaan kaloo dhan iyagaa soo dhoweeyay dheheen. marka horta digil iyo mirifle waxaan u sheegaynaa horta fikraddaasi in aad adduunka shalay haddii gaalada laydinku diri jiray in macnihii fikraddiini Mainland inay gadantay dad la yaqaanay inaad tihiin dhulka u soo horreeyay oo sharaf leh, dadka soo dhoweeyay inaad tihiin, horta gaaladiina way ogaatay, akademiyadiiyaaba laga naadinaya meel walba, macnihii Geneva iyo New Yorkna macnihii markii Mukhtar Robow la xiray waa tii haysam loo eriyey.
marka horta macnihii saldheer iyo salbalaar dibadda way ku taakaysan yihiin sidii horemaan tookaad leedihiin jaanis baa idiin furan raxweyn adduunyada way idin baratay dadka ugu fiican soomaaliya inaad tihiin ugu geesisan oo macnihii dhulkooda loogu yimaaday oo la dulminaayo oo calankaasi buluuga lagu dhibaatayna waa la ogaaday marka xeradan shirbow la leeyahay markii la qoraayay ciidamadan xitaa laguma qorin sidii hore ee ah adinku hal qabiil maatiinaha soddon isku qabiila lama qorin ciidamadaasi interview gaara lala yeeshay burca laga soo qaaday togdheera laga soo qaaday bari baa laga soo qaaday nugaal baa laga soo qaaday gaalkacyaa laga soo qaaday mudug galguduuda laga soo qaaday hiiraana laga soo qaaday shabeellada dhexaa laga soo qaaday bakoola laga soo qaaday bay baa laga soo qaaday gedaa laga soo qaaday jubbooyinka laga soo qaaday shabeellada hoose laga soo qaaday xamaraa laga soo qaaday tusaale sidee loo qoray askariga markuu la qorayay waraysi baa laga qaadaya waxaa la leeyahay adiga yaa tahay cismaan maxamuud yaad ka tahay bah diroble maa ka tahay ma waxaad ka tahay macnihii bah yaquub maa ka tahay saasaa loo wareysanaya hadduu yidhahdo bah diroblan ay tusaale ahaan haddii laga qaato bah diroble shan haddii laga qaato ama saddex haddii laga qaato kan afraad ma laga qaadanayo haddana jufada kalaa laga qaadanaya somaliland sidoo kale qabiilaadka degan macnihii ciidamo federation ah oo macnihii qabiilkaasa kuwa ugu dambeeyaan sheega u badan aan la dhehin sagaalka kun oo hadda soo socda horta qaabkaasa loo qoray nin wadnaaya xanuunaa dhahaya iyo nin shan kilomitr haddii macnihii la ordo ama la socdo macnihii barafaan rabaa xaraaxaraa neefaan qabaa iyo asma iyo waxaasoo dhan iyo waandiisa iyo qalooca waxaasoo dhan waa laga ilaaliyay dad beer naxaaya interview adag la marsiiyey oo macnihii dhar cad adag ah oo macnihii tababar loo soo dhamaystiray xaggee la geeyey dowladda way neceb tahay warkaan annaga hadda aan sheegayno farmaajo waayo ciidamadan waa sir lamana ogola in la ogaado way qarinayaan iyaga annagaa sheegayna eritrea la geeyey ciidamada waxaa loo tababaray yaa tababarada la siiyey waxaa ka mid ah xarbul xisaabaad ayaa la soo siiyey oo boodada eyga loo yaqaano ama af ingiriisiga run and war dagaalka la yidhaahdo waa lasoo baray ciidamada waxaa lasoo baray xarbul mudan macnihii dagaalka dhibka badan ee sida magaalada loogu dagaalamo ciidamada waxaa lasoo baray xarbul taqadum oo ah dagaalka duurka infantry ahaan commandos ahaan bad inay quusaan boodaan dhacaan haddii loo baado barajuud macnihii ay kasoo boodaan nuuc walba dharcad shacab shibil military boliis asluub nooc walba macnihii sidii ciidamada karabiniyeerka talyaaniga oo kale oo military iyo boliis wax walba isku ah waa ciidamo sidaa u boodaya oo tababar walba la siiyo wa batroolka keliya batrool dad baa waxay u yaqaanaan shidaal maya militariga luuqad military waay batroolka keliya oo macnihii sahanka keliya ilaa iyo hadda tababarka 60 kilomitr ayaa macnihii la socodsiiyaa inay neef soo celiyaanna maan waa orob macnihii batroolkooda waa 60 kilomitr baa ugu yar waxaa loogu talagalay 100 kilomitr inay lug jaraan iyagoonan daalin oo macnihii haraad baa iqabtay aanay dhihin baahi baa iqabatay aanan dhihin flat footed kid meesha cunug hooy canjeelaan u baahanahay dhahayo loogama baahna neefaa ihaysa macnihi kelida ay xanuunaysa dhagaxa mar hore iga galay habartay habartay waxaasoo dhan macnihii lama qorin dad birjeexa buuraha intay ka dhacaan kasoo booda balaayo ah macnihii caracaro ah sidii raha u booda oo macnihii dhismaha jaranjaraan rabaa iyo xarig dad saas loo soo tababaray ayaa ciidamada horta ay yihiin xerada shirbo waa lagu qoray qarsoodiyaa loo qoray waxaana la geeyey eritrea ciidamadan lasoo wado marka maxaa laga damacsanyahay waxaa laga damacsanyahay doorashada marka la gaaro in ay gacan bira ay ku qabtaan cid kasta oo is nuxnuxisaa loogu talagalay annaga warka waa sheegayna haddaan farmaajo la jirna maba sheegeen intaan annaga laakiin waa qarxinaynaa annaga madaxweyneynaa xiran 13-kii December waana la gumaaday
waxaan dhowranayna male waxba dhowran ma inay dhagacanta soo daadi waa sidoo kale ciidamadaas hubkooda waa ayo xaggee joogaan ciidamada hubkooda maraakiib baa lagu keenay markab baa lagu keenay diyaarada laguma keenin diyaaraddii shalay timaaday waxay keentay sarkaalka dharka saraakiisha midka dharka cad ee eritriyaanka sirdoonka eritriya macnihii ka tirsan iyo midka sirdoonka military ee etoobiya ka tirsan ayay keentay bes diya hubkaasi etoobiya ayaa soo rartay xuduudda eritriya la soo marsiiyey eritriya la geeyey eritriya markab laga soo saaray markabka suu u soo waday dekedda magaalada muqdisho ku soo xidhay hubka waa la soo dejiyey noocyo badan buu isugu jiraa waxaa weeye hubka fudfudud iyo noocyada culus ayuu isugu jiraa waana hub casri ah waa la soo waday isagoo konteynara ku jira waxaa la dejiyey kaydka hubka dowladda federaalka maanta ay leedahay kaydkaas oo ku yaalla garoonka aadan cadde waad garanaysaan garoonka aadan cadde amnigiisa waa la adkeeyey xitaa madaxda inay qoryo la gashaan la diiday lasoo rogay hadda marka garoonka aadan cadde waxaa ku yaalla muqdisho macnihii kaydka ugu weyn ee hubka soomaaliya dowladdan hadda joogta meeshaasay hubka ku kaydsataa hubkaasi si toosa farmaajo iyo faadiyaasiin baa u maamula ciidamada soo socda sagaalkaasi kunna hubkaasi waa hubkii macnihii gacanta laga saari lahaa shaqo adagna ay ka qaban lahaayeen mar waa military mar waa asluub asluubaa loo baahday haddii la dhaho iyagaa taagan military baa loo baahday iyagaa taagan waxaa loo baahday dhar cad yaanyay gadaayaan buskuday gadaayaan foornay dubaayaan canjeelay dubaayaan dhulkay xaaqaayaan guryay ka shaqaynaayaan mashmash ay samaynaayaan ajiinkay ka doonayaan makiinada ee ma arkaysa dukaan ay gadaayaan bajaajay wadaayaan b l bay wadaayaan nuuc walbawa ma garan kartid ciidan la xulay oo saas loo qoray wa waaya hubkaasi meeshaasa lagu qalabayna saraakiishan marka hadda timaaday ciidamadaasi tababarka lasoo siiyey na way sharaxayaan goorta ay soo degayaanna way sharaxayaan sidoo kale waxay sharaxayaan naqshadda magaalada muqdisho macnihii ay uga howlgeli lahaayeen hadda ka hor waxaad ogtihiin 20 janan markii ss afwardi uu imaanayay magaalada muqdisho in 20 janan ay yimaadeen muqdisho oo eritriyaan iyo etoobiyaan isugu jira ay naqshadeeyeen baraha magaalada muqdisho ciidamadu ay ka howlgeli karaan 2021 doorashada marka in ay timaado intaa waxaa kuu sii dheer madaxtooyada villa soomaaliya waxaa jooga ma arkayse guuto laakiin la qariyo oo macnihii magaceeda lagu sheego qoraalada urur lagu sheego guutadaasi 77 ayaa la yidhaahdaa laakiin iyagu waxay dadka u sheegaan urur inuu yahay waa 1500 guuto taliskeeda wadato waay waa 1500 oo qafood waxaa u badan raxaweyn iyo hawiyaa u badan siiba abgal gudaha hawiyii ku jiray waa laga soo jafay macnihii waxaan ka wadaa madaxtooyada gudaheeda waa ilaalo aad u adag waay hawiyii ku jiray gudaha macnihii waa laga soo saaray madaxtooyada banaankeeda guutada kuwa waardiyeyaa laga dhigay gudihii waxaa la geliyey raxaweyn baa la geliyey maxaa yeelay raxaweyn waa dad lagu shaqaysan karo waa dad dagaalami kara ilaa iyo sabaan aakhir haddii la yidhah xabada rida rasaas haddii la siiyo maanta o dhan wadaayo waa kuwan kale xabada ma wadi karaan teedii kale cabsi waxaa dhalan karta inay farmaajo macnihii ay afgembiyaan taa daraaddeed farmaajo isku shaandhayntaasuu ku sameeyey faadiyaasiinaa sameysaas annaga waa sheegaynaa horta walaalayaal macnihii arrimaha milatariga meeshaas ayay marayaan waxaan u gudbayaa daraad dallacaadihii baan ka hadalnay dallacaadihii aan ka hadalnay balaayaa ka dhalatay buuqaa ka yeeray bal wax aragaa meeshaan maantay taliyaha horinta taliska guutada 77 ninka haysta ma taqaanaa taliyaha horinta taliska guutada 77 ee madaxtooyada ilaalisa ninka haysta ma taqaanaa
waa nin kabtan ahaa dallacaadihii ugu dambeeyey ayaa lagu daray, waxaa laga dhigay gaashaanle ayaa laga dhigay. Liiska aan soo dhigay Facebook-ga ama inta aan ka akhriyey, mar kalena inta aan ka akhrin doono, ninkaasi isaga ah lambar shan ayuu kaga jiraa dadka dhammayaasha ahaa oo gaashaanle loo dallacsiiyey. Ninkaa marka muxuu sameeyey? Inaa wax badan aa barataan aa loo baahan yahay. Horta ninkaasi ma taqaanaan. Ninkaasi waxa weeye Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu la dhashay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Daahir Sheekh Axmed ayaa lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hawiyaha soo ma taqaanaan Salbalaara oo hadda jasiire dadka ku jira ka midka ah, maxaakiimtana hogaamin jiray walaalkiisii la dhashay, waa gaashaanle loo dalacsiiyey waaya. Laakiin magaca warqadda ugu qoran, magaca warqadda ugu qoran waxaa weeye Daahir Axmed Maxamuud Muuse ah ugu qoran warqadda milatariga oo gaashaanta. Daahir Axmed Maxamuud Muuse ayaa ugu qoran. Laakiin askarta hadda way daawanaysaa, saraakiisha way fiirsanayaan, Sheekh Shariif wuu ifiirsanayaa, hadda si dadban uu ifiirsanayaa, walaalkiisii la dhashay waay uu garanaya. Sow ma aragtid maxay sameeyeen marka? Waaga maanta hadduu qarxay warri ow sheekadan ma wadi kartaan raxweyday. Aniga markaan macnihii markaan jabo waan qoslaa, aniga markaan jabo waan qoslaa. Waxaa loo yeeray ciidamadii guutada 77 ayaa loo yeeray, oo ninkaasi weliba horinta uu xukumayay ee taliska ah wuu u yeeray maanta soofay uu yeeray. Waxaa loo yeeray nin la yiraahdo Cabdullaahi Aadan Asnino oo isaguna laba xidigla ah Maylan u dhashay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya qaabilsan amnigiisi. Sidoo kale Cabdullaahi Aadan Xandarow oo isaguna taliya koox oo xidigla ah, waxaasoo dhan waa loo yeeray Maylan waay. Weliba Cabdullaahi Aadan Xandarow wuxuu yiri anigu xilkan ma haynaayo, taliya koox waaye ee guutada 77 ayuu ka tirsan yahay. Wuxuu yiri aniga ma haynaayo xilkan, xil aniga aan ku magacaabanahay ay hawiye daarood iska maamulanayaan oo waxba aan layga weydiinaynin ma haynaayo, waan dhigaya. Wa illa waa haynay, ha xilka waa ku magacaabnaanaysaa, annagana waa ka adeeganaynaa se amarka malihid, laakiin adigu sanan baa tahay. Waxay soo jiidantaba maanta waxaa weeye macnihii wuu iska dhigay. Cabdullaahi Aadan Isniina iyo ayaa loo yeeray laba xidigla oo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ilaalada macnihii madax u ah. Waxaa lagu yiri askaray dhegaysta, yaa dhahaya? Daahir Sheekh Axmed Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalkiisi ayaa dhahaya oo taliye horinka ah. Wuxuu yiri nimayow buuq badan baa ka dhashay dallacaadihii hadda, yaa sirteenna gudbiyey, yaa ma arkaysa macnihii baraha bulshada gaarsiiyey in dallacaadahan macnihii aan annaga ku dhudhufsannay annagoo ah saldheer iyo salbalaar macnihii raxaweyn hal keliya macnihii lagu daray, yaa sheegay buuqaasi xataa annaguna saameeyey marka macnihii laga yimaado Soomaalida kale, xataa annagii hawiye ah ayaa qoorta iskula jirnee, warnimayow macnihii sidaan xaq miyaa in macnihii la sheego waxaan. Okay, waxay dhaheen tani way dhacday ee hadda kadib hadday dallacaadi yimaadaan oo macnihii la sheego, macnihii ee dallacaadi yimaadaan yaan la sheegin, ha la qariyo. Askartii saasaa loo sheegay, Ilaahay shuhuud waaye markhaati waaye. Askartii loo sheegayna markhaati bay ka tahay, way daawanaysaa. Sarkaalkii sheegayna iyo saraakiisha hadda aan sheegayana warkaasi faylka iyagoo la taagan yahay iyagana way daawanayaan. Waxaa soo booday marka askartii reer Maylan ayaa soo booday, waxay dhaheen taliya dhegayso, annaga raxaweynaa nala dhahaa, Maylan baa nahay.
دولتان وحاوية والقوة ذا جراء أود قيب سبا لقوة شيء ضلكي وان دفاعينا قرنكي وان أشقينينا أنك إنا دبليال أهانو جغوين أين قبنين دبكنا نلقو شبو أو دل عالانا مركا هوي داروت اسكو كوبتان لبدين قبيل كلية حدنا يان لشيغي شبتها آنا دهدان تاسي مشقين إساية دين مركا سيدا ملحتوية دا دحديد رحوين والا قبقا أنا نتا يدي شيغا والله بالله حتى الله هذا كورنا معني قور قاب واتقارنا أبان دوليه رحوين وحالقا عبصري أبان دوليه أركا ملحتوية دا معركة إلى لناي واقع معني شيخ شريف إيو أو أو هذا تليا إذا ماذا أها مركو أها تليا هورين هذه مقدسة وكا أها نكي رحوين مركي مشارك يسيل لعنا إليح بروض هذا نرى ساستي لودي دي حبسي هاتاي ليري نكي لغو سوى طوبرا إنا تلبدا بوري إتوبيا إما نصرا وإما شهادة يري نكب نكب كسي كي كلا بستولاد دانا قعانتا كل لفتي تي بي أوجيه وانا عقدد أدواء وقبو سراكيش ميلان معني درجويك وقلاد دقال لما أيو حلالك ودي دا أيو تليها معني تليكو عيجينك أو الشقادة وإسكالي إنو قبلا دي وريقو فريمها معني وكا إلالين أيو وما أركي سمر والب معني قعانتا قرب إنو كوها أيو معني رحوين إن ما أركي سيسان دقاقين مركا رحوين توالا قعب صدا رحوين تي مركا وحي دالي رنتي تاقن تاقن او شيخ شريف شيخ احمد ولال كيسو داير احمدو موحان الله ذهي دل عادي انك كله دفصني انك قيب صني هوي دارو دا رحوين اذن كنو واتاقنتين قريين او وضان وان اذن حكومينا وان اذن كحمالنين مدحتو يدي هادا قده هيد رحوين لقبوحي او هاليس تدي اتماد فرماجة الى لناية يفاد ياسين وايهي دل عادينا أنك كل نفسنا إذن كنا معني ما الله إذن سينا يو يعني اللي شاقين يعني اللي أغانين أنك اللي روقينا تاسي ورمي يا بيدين اندي با قدوتي واجي با كو عصادي مدحوين الشيخ شريف شيخ أحمد ولا الكيسي داير أحمد أو معني قاشان لحد معني دل عاد اللي قد رأي لمبرشان أه أو لكن أقران داير أحمد محمود موسى شريف شيخ شريف هو يقانا ولالكي سداير احمد محمود موسى يا اقرن انتو يا بي وافك قبصدي دت سو جيد مركو اركي مركاسا وحو يري ولا ليالو وان ادين برينا هذا وحي دعي وي دعين لكن هذا كذب دلع على هدا يمادان كلها هذا انقيا مدح اسكول جيرنا وادينكو مدح دا اسكول جيرتير ما حنا قلي بالي هذيك معني أنجا موحان نقوم مصلحة إنسان أنجا بسيسيها إنسان أنت عبد الله عادي يدك قيب صدي ما أن الذين أنجا هوية من ملع يسكول جرنا يدك أن الشيجنا تصور معهن بيدين صفة دولنا معهن شرعنا معهن سداسنا معني النظام كسر جت هذا معهن هذا ما فهم إنسان دولة وحنا لو ذاقي عيدا كوالجو بدن ياي والجو ذا جرا تلا عذان وين السناتا هالشيجنا معهن والشيجنا يدين حتى وحيد عينه وشيجين هاد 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 ما أنت وحيد عين وشيجين وكان هاد أنا جوان شيجا يبقى مركب هرت ولا هاليال دل عادي بو قاسي بدنا كده شيء يقول لك وحيد ربين إن معني قشانتي آموس كلوجو مهريا ويه إن آموس كلوجو مهريو ومعني آموس كدل عادو ده يكون نفسدان سيدا يسمين جرين انتي بوبان ilaan darad ba safaaraday soo bandhigeen safaaradii markay soo bandhigeen baarlamaankii huri waayeen iyo golaha wasiirada raxweyn hala laga siiyay inta kale iyaga isku qoray laakiin kuwi meesha joogay raxweynta way diideen ma shaqeynaysan de baasha noo qaybiya marka waxaan way isaga noolaayeen nimankii hadda anagii waxaan ku noqonay malaku maut ma taqaana maaliga naarta jooga kan naarta jooga anagay naga naciibiyeen صوتي تاوحي يا شيخ إذا وحي حد جرين أو ميديا إيسا كسو بندق جرين فيري رحوين وحي بي جرتين أنك ويل كان مبط الله عاية أنك وانا الحكومة عاية سيد ودقاق إيسا دل عادية بلقاق بصدي كي هاد بادية لقا كاني انت إيسو دوفي اللي يرادو أيها كورنيل سينايا
أديجينا كي معني حدقت لها حبسي أنت لجلي لبوسه أيام ماركي سمعني لصيتو قانتو قيناية ماركي سيدا سيدرادة ما سنان كرتان معني ضد مالك استدلعاية كرو دلعاية يضد مالك استهبين هوسو دلعاية اسمه جاريان هبين مالين اسمه جاريان هرت معني عذر كاي ما يو ما أنت وقعت عذر كاي ما أنتي واحد وقعتي لانك شبابنا ضدك فيري قياس أميرة اللي يقول لها إيمانتي وحاوية هوية دارود ويتيقلو أميرة دي حالي ديارضها أي دقيقين اللي يقول لها معلمين تي الدكسية دي انتي صباح قروريين ويدهين توبران إذن سينينا أي سوية مادين شر إذا حد أندلس ماشا كنت على اللانتي ده يقوى وذا دقيسان هاي ضدك وي معني هالمر زمتري دقيمي أي قعضي وحاوية فيري ميكان مع ور لجيجي ده ماشا معنا ما سميناي نين كان هذا السركال كا ومعني أن سوور كيس إذن سينايو أما أن إذن توسايو وانين رير لو سمرين أهواي أميرو أها تيغلو محاق يهي ها هذي أمير لقد قاي باش الفدرال حتى ما يكاد قان دادك ماشا قد شاي ما يقول ديبان سو مجد مركا اللبادة دينعبا مركا دوضب بضن با كاد شاي ماركي سي معني دلع عاديه بوغ بضن با كاد شاي rahawayntiina villa somaliya way soo jeesatay sidii cunug abaareed maaragtay ee dadii loo dhiibay oo odayga intuu maqan yahay waxba aysan siinin cunuga odayga markuu soo dhaw yahayna afka subaga iyo burcadka u marmarisa si odayga uu u arko cunugana uu baahan yahay dagow baahi tabcaan waay cunugii uu baahan yahay afka iyo subag u marine ujeedada ka dambaysa waa maxay odayga markuu yimaado inay ku raali garayso alla ilaahay wiilkaagii yaa islaantaadu eedadiisu irsaaqad bay siisay afkiisaaba dhalaalaaya subag iyo burcad baaba saaran waana tabcaan cunugii macnihi nimankan waxay rabeen waxaa loo soo shiriyay ciidankii dhammaa yaa maxaa macnihi noo sheegtay yaa sheegay shibdhaha ha dallacadaha annaga wii daarooda qaybsanayne adinkana sheegina shibdhaha ساسا لا اديك فيري ادو تاليا ما انت دد مشيرين لاي مدي لاي معني دلا عادها اديك وخ لا ايدن ما سينايو انغ لا كو دوبسناينا لكن هشيغينا يا هشيغينا ادي عقلي غاسي ما لا ايمان لاي سل بلار عقلي غاسي لا تيماد يا سل دين بل ادي عقلي غاسي امد ما لهر ايمان لاي قان غادي مسكعدي خرودي او افري تبنات حنيه كوسكوسن او دلك دفاعي وح فهمتي مسكعدي خرودي oo dad waaweyn ah oo caruura dhalay oo macnihii qalin iyo buuq qaatay academic noqday intaad soo shiriso waxaas ma u sheegi lahayd marka dadkan waxay hore u barteen ayay u jeedaan waxay hore u barteen inay iska booban iyaga macnihii dowladnimada soomaaliya inay iyagu iska booban dadka kale aanay u tirsanayn dirta aan u tirsanayn beeshanaad aan u tirsanayn rahweyn aan u tirsanayn iyaga sidaasaa ku qafilan laguna soo barbaariyey lagu habay lagu soo koriyey tiibayna u malayaan weli waxay arki jiraan askar nasta digtoonow la dhahayo rahweyna laakiin rahweyn maanta waxaa timaaday villa soomaaliya dhexdeeda kii iswaalo oo sarkaal ah wii daarooda macnihii xabadda macnihii sujuudda fooda gelinayo haddii xaqa uu ka tallaabo way yaabayin marka waxay leeyihiin qarni kale maa la joogaa rahweyntii rahweyntii hore maahan maygu maygii hore maa hadda buulo buulihiisi hore maa hantee buulihii fadhiidkaa 8 sano fadhiid ku gaaray ayaaba socdaba nina hadda ka hor reer baar dheera ahaa macnihii wiil buu dhalay markuu dhalay xero uu aaday marka wuxuu ogaa wiilkiisa oo fadhida fadhimaba ka caayaba ha ninkii marka wuu dhintay nin kale xero waa isagana macnihii baxay buulo isagoo fadhidu ogaa qur-aanuu soo dhameeyey waagii hore waa la xerayn jiray baar dheeruu ku socno maalintuu imaanayay goor duura wuxuu arkay magaaladii oo macnihii geedaha lahoos fadhiyo oo maarkaysa macnihii soor iyo hilib iyo caano la daliiqaayo oo buule uu meel walba ordaayo hilibka soo dhifanaya dadka siinaya soorta soo dhifanaya dadka siinaya caanaha ugu daraya hayaa wax ugu daraya yaa hilib raba yaa maraq raba isagoo dhahay markaasaa marka xerowgii uu soo galay wuxuu yidhi warkan buulo saw ma ahan buulo marka warkii ma rabo ilaa wuxuu ogyahay ninkan xerowga buulo oo fadhida markaasaa wuxuu leeyahay caanihii ku shuba fuudkii dadku buule buuliisima buule buuliisima buule buuliisima buule buuliisima waxaan ula jeedaa war rahweyntu rahweyntii hore maanay dheen iyagu rahweyn oo leh
معنيه او معنيه اذيك هوي دارود فيلا صوماليا دحدر اذيك هوي دارود با قيب سنايا كراست انغنا انا شيغينا من ليدي عقلي قاس انتك كانت ورياضه تليو تلياشود كدحايه فيلا صوماليا دحدر الدنيا كلا الى نقط انديا عصاده وين سكلا نقدن ايغي اوردن ركا استموا كنا عياريان كلا سو دايات مركا ولا ليال dalacadaan dib ugu noqonaya sheekh shariif sheekh ahmed walaalkiisan ku bara marka inta dalacad dalacadii ugu dambeeyay raxweyn maylan hal kaliya kaga jira hal kaliya kaga jira 13 sarkaalna macni kan marka la dalacsiinay 13 sarkaalna shaqada laga qaaday jannale waya lambarko balfiri lambarada ila fiiri bile ahmed mahmud umar وكادي قاشن لياشن عدايا شيخ شريف شيخ أحمد ولا الكيسي تليها هورينت تاليسكا جوتا ده سمن سمن أيام يعني إذا برايا ما أنت إذا ماذا سوي شريء أو كوير أن جهوي دارو ده قيب سنة إنه جوين كيدو كيسكا عموسا شيءينه شيب إسكا ده مرضم بيسدعي ولا ليال وإذا توجين الرحويني ولا على الناي سيدا سول سوي استعي وعي لبركو أبوكر عبد الله علي محمد قاشان لأيه لو دلعسيي أحمد محمود حسن عمر قاشان لأيه لو دلعسيي سوري مايا قاشان لدي حواي أبو كرع عبد الله علي محمد قاشان لدي حال لو دلعسيي أحمد محمود حسن عمر قاشان لدي حيه لو دلعسيي عبدي ياسين علي كوشن قاشان لدي حيه لو دلعسيي عبد الرحمن محمد هلولي محمد وحلو دلعسيه قاشان لي لمبر كشنات داهر احمد محمود موسى قاشان لي ايه لو دلعسيه داهر احمد محمود موسى وحاوي الشيخ شريف شيخ احمد ولا الكيسي واي ورقد صاصة وقران لكن اذا ماذا هاد الجوغة فيلا صوماليا 7-7 وحا لهادلا تلياه هورينت كوبات ee taliska guutada 77 maxaa la dhahaa dhaha daahir waxa la sheekh ahmed ayalla sheekh shariif na maxaa la sheekh shariif iska dhaaf sheekh naanays way ama darajo u gaaray way shariif sheekh ahmed iyo daahir sheekh ahmed buway sheekh shariif sheekh ahmed walaalkii sawa wayan isaga way ninka dadka shirinaayna oo dhahaaya markayse macni annagaa isaysane war dalacadii aan hadda dalacnay oo annaga wii daarood qaybsan ayaa sheegay islaam allow adduunyadii oo dhan buuqaysa dawladdii oo dhan isqabsatay dalacadii la isku haysta beelii oo dhan macni soo istaagay raxweyn baa taagan beesha direed baa taagan beesha shanaad baa taagan way qaylinayaan baarlamaankii kacay war waxaan yaa fashiliyay dhahay askarta waxay dhahayaan annaga fashilinay راهوين ما نعيسى انا لا فشل لي دين هدينا وحقول هاي المحان وقرنينا وانا قالتان انا انا مسنان مرتا شي كذي شي شي سوفي سوني او كروا ني سوفي سوني اي دهان ايا ابار دعدي ابار تمرك لا غاري جيل على صحدا ولا قشاهبينكي هرجيدا لا قريا ولا لو دفسدا وخبا لا سيا جيل رعددي سو مركاي تيمادو مغالدا تولدو ايما ايمادان oo geel neef aan naga maqanay dhaan isagiiyaba taaganba haa annagaa cunnay haa neef noocaa soomaan haa xalayaa cunnay markii dambe dadka tuuladii marka go'aan ay ka gaareen abaarna way jirtaa waxay dhaheen suufi suni maalin dambe ilaan haddaan wax siinana wuuna sheegaya haddayna wax siinana wuuna sheegaya marka waxba ma siinayno hadduu rabaana sheego suufi suni maalintii dambe markuu wuu cataabay wuxuu yiri walaalayaal alhiin allah haduu yahay maalin dambe waxba sheegi maayo igu barta ha janiska ugu dambeeyay la isiiyo igu dara waxba ma sheegay okay markii ugu dambeeyay neef geela la soo xaday abaar waay neef kiyal keer habeen kiyal la qashay suufi suni qaybtii suwaal la siiyay dadka way qaybsadeen marka hashii harageeda waxa la galiyay dhagax weyn oo tuulada ku yaala oo dadka subaxii ay ku qaxweeyaan odayaasha hoostiisa la galiyay dadkii ay yimaadeen subaxii neefkii iyagoo raadinaya racdadii way yimaadeen markay yimaadeen dadkii ay isugu soo baxay suufisani uu taagay
dadkii waxay dhaheen macnihii halaa naga maqan hadalkii iyagoon dhammaystirin, dadkii oo taagan suufi suni waa kana haye haye waa kaa haye, macnihii dadkiiyaa waxay ku fadhiisteen macnihii dhagaxii ay ku fadhiisteen hasha maqaarkeeda ku duugnaa. Markaasaa wuxuu yidhi haye haye hadhowdii bay idhihi rabaan suufi suniyaa sheegay haye, hashaan macnihii xalay annagaa cunnay maqaarkeedii dhagaxa la hoos geliyey animaa ku fadhiista dhahay yidhi dadkan, ha dadkan hasha raadinayay animaa ku fadhiista dhahay, hadhowdii waxay idhihi rabaan suufi suniyaa sheegay ay idhihi rabaan hadhowdii waana waxay idhihi rabaan uuma sheegay soo ma jeedin, hadda aadanaa sheegay idhihi rabaan allaare. Marka waxay dheheen askartii iyo saraakiishii raxway annagaa sheegnay dheheen, maxaan dhowranaynaa iyaga waxay sugayeen in la yidhaahdo maya taliya wallaahi. Hadda kooraa filin hindiyaa fiirsaday, hindi wax ka been badan ma leh, hal qof ayaa wuxuu garaacayaa soddon qof weliga ma aragta adiga, hal qof oo soddon qof garaacay ma aragta, saa u fiirsanayay filinka midaa soo baxay macnihii soddon qofooda u yimaaday oo meel ku xiran xabsi beenbeen miya ma ogi. Markaasaa wuxuu yidhi wax ma iiga sheegi kartaan dilkii walaalkay Suraj uu yidhi ma ogtahay mar hore yahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen wallaahi taliya maya soddonkii qofood wallaahi taliya maya, hal maruu ka dhex boodaa lagu lahaa kibish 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 ba soddon qofood hal qofaa dilay hal qofaa garaacay weligaa ma arita adiga. Marka taliyahan Sheekh Shariif la dhashay macnihii wuxuu rabay inuu askar dhaan oo meel dhooban inuu u tago yiraahdo macnihii wariyaal yaa sheegay wallahi taliyahani maya wallahi ani taliya maya, sidii awal raxweynta lagu yaqaanay ayuu sugayay laakiin ma dhihin maya annagaa sheegnay dheheen sidii suufi sunni oo kale annagaa sheegnay. Maxaa u sheegteen? Waxaan u sheegnay oo ma waxaan leedihiin annaga hawii daarooda dalcaalaha qaadanayna Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalkiisow annaga kala qaybsanayna idinkana noo aamusamayna leedihiin oo maxaan u aamusayna waayahaye taliyihii intuu yaabuu yidhi waaya hadda kadibaa sheegina haddana soo ma jeedin cajalad hadda kadibaa sheegina waa sheegayna haydheen haddana hadda kadib hadday timaadana sidaan isi ka daraan u sheegayna ilaa ay xaqa raxweyn iyo dir iyo beesha shanaad macnihii dallacaadooda miiska lasoo saaro. Marka walaalayaal horta waxay taagan dowladnimadii waataa aada u jeedaan bal aan sii akhriyo waayahay lambar shan dallacaadaha abuukar cabdulle cali maxamuud gaashan la dhexaa loo dalacsiiyey dallacaadahan oo dhan hal nina mayka aya inta kale waa wii daarood axmed maxamuud xasan cumar gaashan la dhexaa la siiyey lambar saddex cabdiraxmaan maxamed hilowle maxamuud may kow maya cabdi yaasiin cali kooshin gaashan la dhexa ayaa la siiyey gaashan la bilaabanaya marka cabdiraxmaan maxamed hilowle maxamuud gaashan la ayaa la siiyey daahir axmed maxamuud muuse waa sheekh shariif sheekh axmed walaalkiisii saasaa u qoran gaashan le ayaa la siiyey ku sii soco cabdifitaax qaasim axmed gaashan le ayaa la siiyey cabdi maxamuud caruush cali gaashan le ayaa la siiyey xuseen maxamed cali salaad gaashan le ayaa la siiyey cali xasan axmed calasow gaashan le ayaa la siiyey axmed iidle jaamac warsame gaashan le ayaa la siiyey abuukar cali yuusuf maxamed gaashan le ayaa la siiyey cabdi maxamuud axmed cali dhamme ayaa la siiyey cabduqaadir maxamuud cabdi nuur dhamme ayaa la siiyey cabdisalaan quule warsame anger dhamme ayaa la siiyey muumin cabdi xasan fiidow dhamme ayaa la siiyey ibraahin xasan barre cilmi dhamme ayaa la siiyey cali cabdi xirsi cabdiraxmaan dhamme ayaa la siiyey cali cabdi waa aragnay maxamed duraan maxamed warsame laba xidigle ayaa la siiyey maxam idiris
محمد سعيد محمد وحال سيئي لما حدق لي كسي سعوالي ليسك وايه هاي بلا أحمد محمود عمر لما حدق لي أيال سيئي علي مادي ميو عبد الرحمن لما حدق لي أيال سيئي أحمد محمد شور علمي لما حدق لي أيال سيئي علي حسن علي مطان لما حدق لي أيال سيئي عبد الرحمن أحمد سنقب إيدو لما حدق لي أيال سيئي عامر أبوكر عامر أبوكر علي هرابي لما حدق لي أيال سيئي مسلمو إبراهيم إساق حسين لما حدق لي أيال سيئي فارح عبد الله جامع ورسمي لما حدق لي أيال سيئي ديق عبدي شري ورسمي حدق لي أيال سيئي فرحية أحمد عمر محمد حدق لا إياه لسيي عمر حسن قافو مهات الله حدق لا إياه لسيي باهلة علي سعيد عبد الله حدق لا إياه لسيي بني توحو محمد حايو بني توحو محمود حايو حدق لا إياه لسيي حسين عبد الله آدم حدق لا إياه لسيي جعفر سعيد عبد الله حدق لا إياه لسيي موسى محمد محمود الجمعالي حدق لا إياه لسيي عثمان مؤمن قورة حدق لا إياه لسيي عبد الله علي معو حدق لا إياه لسيي أحمد حسن آدم حدق لا إياه لسيي علي جهيل سمو علسو حدق لا إياه لسيي محمد بشير عمر فارح حدق لا إياه لسيي نور إساق آدم صغار حدق لا إياه لسيي عبد الله حسين علي عبدي حدق لا إياه لسيي مدوه مدوه ليس كمدوه بل أفير سؤال من أو ما يا كجر إنتاس وعن رادتك إنا يوحبدا أقادان محايا ليهنت إن لون نولاد أيا أد ونكسن أدي بان أدو نولاتيد معنا بدن ما سمينيس داد بدن هذا الله دان شيغين ويدي بيسا دا إن وحلا وذا وذاقو دولد نمضى سيداسا لوغو هشيي لكن وحنا أم بوبنو يان لسون شيغين هلا قريو دا مشاقين يساواي ويا يدل عاده نبل ايك عبد الله حسين حسن لما حدق لا حدق لا ايا لسيي جويريه علي نور مايلان كسو صار ماشاس مايلان حدق لا ايا لسيي يحيى محمد محسن حدق لا ايا لسيي محمد حسين بري حدق لا ايا لسيي احمد علي ادم حدق لا ايا لسيي لكي قضيب محمد حدق لا ايا لسيي عبد الله ابوكر ابراهيم حدق لا ايا لسيي شريف حسن عبد الله حدق لا إياه لسيي عبد الحكيم سعيد محمد حدق لا إياه لسيي عبد القادر إبراهيم عبد القادر إبراهيم آدم حدق لا إياه لسيي عدني قليف أحمد شروع حدق لا إياه لسيي عبد الله محمد شرك حدق لا إياه لسيي محمد مؤمن حسن حدق لا إياه لسيي أحمد عبد الله حسن ديني حدق لا إياه لسيي محمد يوسف علي حدق لا إياه لسيي عمر محمد حسن حدق لا إياه لسيي مهد حسن محمد حدق لا إياه لسيي موسى محمد نور حدق لا إياه لسيي عبد الرزاق بر محمد حدق لا إياه لسيي محمود علسو أدو حدق لا إياه لسيي أحمد عبد محمد حدق لا إياه لسيي أحمد محمد حسن حدق لا إياه لسيي محمد عبد الله عبد الله حدق لا إياه لسيي نور إبراهيم عبد الله حدق لا إياه لسيي مصطف إبراهيم مصطف حدق لا إياه لسيي إسماعيل محمد إسماعيل حدق لا إياه لسيي عبد اللطيف أحمد فارح حدق لا إياه لسيي حسين محمد عبد الله حدق لا إياه لسيي أبشر محسن فارح حدق لا إياه لسيي عيسى محمد فيدو حدق لا إياه لسيي عبد العزيز احمد محمد ديني حدق لا اياه لسيي مرسل محمد حسن حدق لا اياه لسيي ادم علي محمود حدق لا اياه لسيي عبد الولي محمد عبد الله حدق لا اياه لسيي مهد عبدي محمد حدق لا اياه لسيي صلاه محمد علي حدق لا اياه لسيي عدنان عمر محمد حدق لا اياه لسيي بل ماي كسو صار اديكا ويا كلا سرينتا وحا كيناي بان ادي شيغينا وإنتني للا دقال لما سوطاني دي شيقايا معنى كلا سرينتو وحا كيني
oo dadka reer mayga eelay xun baa tihiin, waxba ma tihiin, jeerar xun baa tihiin, dir xun baa tihiin, in dadkan la yiraahdo waxa keenay baa idiin sheegaya. Waxa keenay waxa weeye dadkan waxay is arkeen iyagoo saraakiil wada ah, hawiyi daarood saraakiil iyagoo wada ah, dadkaana macnihi dablayaal iyo isbatoorayaal aan dhaafin. Marka eelay xun waaye meesha ay ka timaadeen waa meeshaas. Laakiin haddii laba korneyl, haddii shan korneyl la dalacsiinayo, shanta korneyl, haddii laba raxweyn ay macnihi ama lixda korneyl, saddex maay hadday yihiin, saddexna maxaa ay yihiin, macnihi isquuska ma jireen. Dadkan lalama xisaabtamin, dadkan rag ma aysan arkin, ilmahan cunsuriyadda uurka hooyadooda kalama soo bixin, laakiin aabbayaashooda ku soo barbaariyey. Waxay arkeen aabbayaashooda oo generaala ah, waxay arkeen aabbayaashooda oo maarkaysa macnihi wasiirre ah, waxay arkeen macnihii mayga oo iyagu aabbayaashoodu ay dable aan dhaafin oo askarmaroodii 20 sano saaran. Allora marka kala sarraynta aada u jeedaan iyo cunsuriyadda meeshaasay ka timaaday, hadda ayo dan marka waa in lala dagaalama cunsuriyaddaas. See loola dagaalama? Waa in la simaa dadka. Dallacaadaha waa inay sinaadaan, waa in ardaydu ay sinaataa, waa in wasiiradu ay sinaadaan, waa in safaaradaha ay sinaadaan. Waxaa soo baxaya dhowdii in maarkaysa Soomaalida ay sinaato, laakiin macnihi inta sinaan aysan jirin oo macnihi hawiyi daarood keliya dallacaadaha ay qaadanayaan, eelay xun baa tahay, askari xun baa tahay, nasta digtoonow kuma hurayso. Waxba ma tihid in lagu dhaho. Macnihi meesha cilladda ay ka socoto cunsuriyadda Soomaaliya oo macnihi isquuska iyo kala sarraynta meesha uu ka socdo waxa weeye, macnihi dad baa waxay barteen inay iyagu wax xukumaan waxna amraan bis, dadna in lagu xamaasho oo addoomo ay ahaadaan. Xaqiiqadan waa sidaas. Aniga marka waxaa ila soo xidhiiray saraakiil, baa ila soo xidhiirtay badan oo aan mayga ahayn. Weliba Axmed Gaashaanka hadda dhaawacmay, taliyaha guutada 7 oo indha cadda ilmadeerka yihiin, saaxiibadiisa ila soo xidhiiray. Qoraalku waa haya, ma soo dhigay, laakiin waayo waa ammaano. Wax kale ima soo qorin. Waxay ii soo qoreen macalinka lugeeyow, walaalow dallacaadahan seed inteed ka heshay nin cajiiba tahay. Saasuu ii soo qoray, wallaahi billahi tallaahi, waa idin tusaya qoraalka. Wax yar nin cajiiba tahay, idaacad soo bandhigtay male, annaga la ogeyn intee ka keentay. Waxaan dhahay haddaan adiga kuu sheego, macnihi qofkan u sheegay, qofka ii sheegay hadhowdii, macnihi suu iigu sheegaya, qofka ii sheegay suu iigu sheegayaanba soo ma jeedid. Waa kana Axmed Gaashaan saaxiibkiisa waa contacti aan leenna, isagaa ila soo xiriiray, anu ma raadin. Wuxuu yidhi, saaxiibow cajiib ayaad leedahay, he see ku heshay xogta dallacaadaha ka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 . Soo ma jeedid, soo ma jeedaan? Ha, sida aan ku helnay macnihi xaqeena maadaama uu maqan yahay, sidii adinku aad ma arkaysa macnihi ku raadiseen oo macnihi darajooyin beena aad u boobteen, annagana tiyaan baranay, ilaan idinku soo ma dhihi jirin, waan daadinay soo ma dhihi jirin, annaguna waxaad daadiseen haddaan gurbinayna, wax badan oo xumaaday baad daadiseen, aqoon idinkoon lahayn baad wax walba waan naqaanaa, waan daadinay soo ma dhihin. Annagaa idinka naqaanee adduunyadana maanta qirtay Soomaalidu in dadka ugu nasabsan oo lagu soo degay digil iyo marifle ay yihiin mainland, annagaa marka idin badbaadinayna, waa idinla xisaabtamayna. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer mainland, war cunsuriyadda iyo kala sarraynta meesha ay ka socoto caruurtan ma ahan. Meesha ay ka socoto waxa weeye dallacaadahaas waay, waa wasiirada iyo safaaradaha waay, waa xilalkan oo cid sheegaysa aan jirin oo la boobi jiray. Adiga caqligaaga ma ku siin lahaa ya dad inaad u timaadid dallacaada idinkoo boobay, dadkii qaranka u shaqaynayana aad qadisay qabiil ahaan, ma dhihi lahayd soo fayla dallacaadihii annaga aan qaadanay yaana sheegay? Ciidan ma ku dhihi lahayd taas oo aad qabiil ahaan dallacaadaha ugu diiday? Hawiya sameeyey saas iyo daarood Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalkiisa saas macnihi la yimaad. Adiga dad intaad u yeertid ciidan ma dhihi kartaa dallacaadihii annaga hawiya daaroodaa boobnay, saldheer iyo salbalaar ah
إذن وحيد المسينين لكن هذا نيا أنا شايفه ما دي لا إذا دي سا سيدهن بل عقلي قوي ده سا كواي نعرض راس ما ده حتى يلا لقوا في اللي عيد مضى هرنت كوبات تليه هذا الشيخ شريف شيخ أحمد واي قاشان لا هذا اللود العسي نموها ده كهذا اللود العسي لمبرشان وكجرة وحاق قرن إسقى الظاهر أحمد محمود موسى قرن لكن مجعيس رسمي قاه عيدا كان يقوي قانان وضاير شاك أحمد واي شاك شريف شاك أحمد ضاير شاك أحمد هاي أذيك مركة عقلي قاسي أذيك ما معني انت دير الساقة ودير ويكالية انت اترادي تحوين ويكالية باش شناد ويكالية ولا ريالو تليين هاي أنك هوي الدارو ذا جغوين كقاداني ودلع عذا كل دفسانية أذيك محان نوشاكتين ما كل دي لا يدعينا كاك أذيك انت سوف فيلسو يا شاقي معانا لو شاقي ما اوقب صلى الله اوكي حدا يدهان حدا يديك ها قيب صلى الله عليه وسلم حدا نمدي لاي ويا هاي مردم حدا نادان انا يهوي دارو دا ان جغوينك حدنو او صومالي دا ايسان اوغين هن الشيقينان معاني حدا كدب ييسان نحن مدي لاي والله يا أخي يا أبا كاغا دعي مركا ولا ريال وريانا إذي كود داليني وقدام بينتي وحان ربا مناسبة دان إنا نوقف إذي سنو وسيرك عدالة الدولة الفدرالة الصومالية عبد القادر نور شامع أيان كقف إذي سنة يا فرصة دان وعن لا ياي عبد القادر نور شامع وسير صومالية نواتاي وسير مايلان كسو جيدو إلا الدولة دا اوود قايب سي ماي اي محابا اللو قايب صدي باطعي نمو البنا وحاوهي وكيل بودد كيس اوغيهي ادو صومالي دا نسي عدالة دا اوكو شقينا هيا داد كاغي نسي عدالة دا انا اوكو شقي سيد لو باهن يهي وحانو كاغا هم بليين اينا عدينو نهي قومي دا هم ماي اي محاقا صومالي دا ايكا كوبان تهي اديقو وسيرو ماي اي محابا كيقونا دا شاي مايلان وحان معنيه كوغو وحان أرط الدعاء كوغو دعضي ها أسكري قري AK-47 عني لغاية المشاركي سي إن مدبلوين عن لسينين لغاية عبو أياه وحالة إلى أفر سنة قري AK-47 الله حيري هدنا لدين ما يالي إلا قري أوديب هانتي قرانو دعي سؤالة لسوي دينو حسن شيخ محمود ما يقام مليون أو دولار بو قران كسوماليا كان دعي عبد الرحمن عبد الشكور بدي صومالي وقتي خيانة قرن ما هنميا حسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ أحمد بدي صومالي يدبو قتي شنب قل أو كل أو ويلان أنا معني دينونا إذا لو كل مي ويا وحأنونا قرينا حسن شيخ محمود معني لعكتي حتى قبلي صومالي يدبو قتي وعربا انتو قدري باصبحين قرقي مسحان هبين كينا قدال بالاقا مسحان يقو عبادة يعتابة هبارة يهبين يمالي تلب وحي دهن وانا لسيري هانتي دي قرن كالصوماليات ايو اللوكو قطي بالقياس مدح وين اللوك قدناي كمانان اللوكو قطي هاي هادان اللوك دي جيلال انتو يمادي باي بابا دي اللوك دي جيلال انتو يمادي باي بابا دي سو مجدي محكمة دو مغلطة مياه كواس دعلمين تاس نمبا صدن مليين وسير مركو نقضي سدن مليون ايان لاي هايبو يرد داريه سي ميلول بو كتاقايين كارن شيدو اها انتوكا كاني ايمان علمان قرد ذي الله اياي هادا كتني سطي قاش الله بحانا والو دلعسيي ايرا بورك اكتيس انتايكا كانتاي يورو بوالا جوغا ودامادا اوكو شاقادا بادن ادونكا اوكو مشاركا بادنان جوغنا ها هادي حلال لقودان ايو ذي اللوين محاقو بيسوين ايا الدبقيو سو ما جديد وإن لبارا هنوراتو ضدكي عني وإن لبارا أسكري يا هير يا حسن جامعي وحاو قود دعي هنتذي قرن قود دعي قوتا لتضبا وارن با أقعن ما لحيرو ليمان مدح ويني هنتذي قرن كأي ضدكو اللايي أفقوي ما لحيرو هاي ننك ليرادو لبا حديق لفروح صدن إيشان فاستان شدالعا وسارة قاشن دقة يل أيو نعي وحطي وحضي ما لحيرو علاش وصل بالار
وياي جاديد كي عبد بلاها أها وهذا كور كابتن عبد الله لقوم الشمي تلي جاديد كأفراد أدنات أدواء مدينة وكود دلي كشر قالي كي جتاي جي بي إس كمريكان كشاعي سوق على شباب جو لقسو بتبادي تلي عرب تلي أدنب إكس مايو أنتو عينا قاتي صافري لما قبنايو ما لحرو هلا أسكر ميلان بكله قرنكا تبلا على جد وارم باوجو أن تليا أوركن تني أفراد اللوديوي ما لحرو علشان لو حد دقلها سي معني أسكري جاسي AK 47 بوحناي باليري أفر سنة حرك لجوه المامي هو يدي سكلي جيسه هيستا وإن لبوسا ورئيس السراكيل بمعنى بمباب أخرى لو حدق لروبو حدق لروبو تلي هو قلنت أورك سيدات لي سدحات قوت العفر يتوقع أكتوبر جنة على بيدا بتو طرات خمتي ذا قرن كأن قلنو ليبان رما يو معني عبد علي راجي وصل بلارع ديدا وديدي خمتي ذا قرن كلحون مايو ويري قريج نيك الشباب السعودي بي أن عنا النسي إلايو إلايو ولا إيدين ديدا وديدي نيك قرن كدفاعي ولو أقول بوكو بالله بي جو جبي بوسكانو قلي يلا سركال أي سنة هين إلا حراء ما الله جراحه وسارة قاشن نجوا هذا معني رئيس ما كبي حكيت لي مركز جامع وحانو لا ناي لوبه ناباتاي سببتي مالتي لو مجا عابي وسارة قاشن نجوا الله لجوا قري عبد الرحمن عبد الشكور يمات صلاة هبين يمال روبلة أي ولا هنلاقيه ninkan naga bedel wasaarad gaashan digmayay ninkasta oo dhig lama ogolaan imkan wasaarada gaashan diga loo waday gaashan la sare laba jeer ha laga tiray sababta looga tiray ma taqaana hal mar ciidamadan macnii yuusan gaarin oo macnii cadaaladda yuusan gaarsiinin daraade markii dambe hadana cadaaladii marka loo dhiibay isla cadaaladii hadana ka macnii ka qayliyeen waxay dhana amaa guriyi dawladda adeysateen iyo guriyi xaraanta dacwadii arbu fududeya wayna idin ku soo socota waxa ka cabsataan ba jaamac waay wana idin hor jooga قوم يجسته قوم يجسته صوصيره صوصيره صلاته تكذا القرآن وأقرأ عوام كم ترايا إيشين وعمتر تعارم بعنتين حارم بتكونوا شيء مركز سيدا سيدرادة جامع مركز لما جعلي حنيفة محمد إبراهيم حابس هذا وإيشو هم بليه أذربان أنها يي وحكييري براب بلشده والله ياري وأنا كمان نكلا جذا يسان حنيفة أنا جاي نجد على طي وأدو هم بليه يسان جامع نوعي ده ما يي كم مرة ما يي فطأمها فضي walugu fatsiinaya mayga waxay na diidiin diidna diino hartiga macni diid ana diidin diino uu ku qaba diid ama yer jaamac wuu kor jooga jaamac markaa waan u maahan balyeynin garsoorka uu dhisay markayse macni gudiga garsoorka uu dhisay militaryga ay taabanaysa guriyi la haystay bay taabanaysa kuwa qaaska ay kuwa dawladda ay taabanaysa macni dacwadaha fudayntooda ay taabanaysa معني وحي تابنا إسا محكمة هي تابنا إسا دمان جوديس ريغوردن وحان لان جامعو نين كان جيسيقا مدحوين مختار روغو كلية معني أرنتي سنغا صدامي دل عادان سراكيشان لبوسايو ورنيو هالمر ماركي إسا قرصور كاقا ستوسا ونحق العقلو جامع مركا وحان لان ويل كاسي آسود ديسي وماركي إسا معني للربي إلا قياما إلو إساق جرام أو كودنتو هو يدي كلي قويستي وردو عادة أفكالية ماني وأوركا جامعو ودو عيسنتا هويا لا صار كده عيسى تي سومالي بكود عيسى أنت بروح ده شيء أو هويا أو نم بكود عيسى أنا جانا وقف جرب تاجناي إتال بانكو سينا إن نبرك حجين منه وكا شابينا إن سي سي بيجا قشن كأي قبيلة ده كو قربتا معني وكا وكا إتبينا إن رونت أنو شيء لكن معني مختار روبو علي أبو منصور مدحوينها سمي لاند ومعني أفضوب ككحرا معني دعودي سكيس كيسي بلاري ومعركي سمعني هوركين شعب كايغا كنعي هدي مختار روبو وصبحو ومعني شرف يا كرامة إساقو مقنوغي سايستا أما ليشيو أنقو حوي تالوين بان إدين بسايد أمرك انت اللي من وايتاس إيا أسكر تاسي لبوسي ومعني دل عادهن لو دي دي إن معركي سحقو دل الله حلو ولا ليال وقو دنبين تي مرك وسير جامع أساساً وهم بليني وعربنا
inaan cod yar aan dhegaysano hadday suuragal tahay. Nin baa wuxuu leeyahay sidatan, haddii uu ii daarmayo waa fiirinaya. Waxaan u malaynayaa mar kale inaan daaray noqonaysaan. Nin baa ka hadlaya marka wuxuu leeyahay, nimankan jasiira ku shirsan bal aan aragnu leeyahay, farmaajo warkiisu waa cad yahay. Macnihii wuxuu keensaday ma arkayse, macnihii saraakiil eritriyaana soo degay, etoobiyaana soo degay, way joogaan markab huba la keenay kaydka aadan cadde eerboorku. Hadda macnihii konteynarada la dejiyey 9,000 oo ciidamo ah oo macnihii xarbiyada noocyadooda kala duwan dagaalada oo dhan lasoo baray baa soo socda. Saraakiishan hor udhac bay u yihiin, ma arkayse macnihii waa la keenay. Hadda waxay joogaan meel batroolka xataa 60 kilomitir ay ma arkaysa ku sameeyaan ayaa macnihii la keenay, ay joogaan saacadaha soo socda. Qorshuhu waxa weeye in la keeno waay, saacadaha soo socda in dalkii la keeno ayuu qorshuhu yahay. Marka waxaanu caddaynaynaa oo aanu leenahay dalka doorasho ma dhacaysa, doorasho gacangelisa dhacaysa oo sandulle ah, warka in la saarnaado maaha. Haddii ama yeel sida aan rabo doorasho camal ah ayaa ka dhici doonta Soomaaliya. Laakiin annaga farmaajo annagoon la jirin, kuwan mucaaradka aan la jirin, farmaajo macnihii tabtii afweynuu ku socdaa, ummadda inuu xasuuqo, dadka uu laayo, awood uu wax ku mariyo u socdaa. 13 December tii uu ku dhigay baa la ogyahay, uu dadka baabi'iyo waaya madaxweyne Mukhtaar Roobo. Inkastoo Xasan Cali Qayre hawiya ay ka shaqeeyeen xarigiisi ee farmaajo qalinka uu ku duugay keliya, macnihii isaga hadda macnihii wuu u xiray, rag badan baa u dhiban. Laakiin waxaan rabnaa haddana inaan isbarbardhig aan samayno meeshaan laba daran mid doora hadday timaado, war nimankan ku shirsan Aljasiira oo salballaarta ah iyo kan hadda fadhiya Villa Soomaaliya maxay isdhaamaan haddii miisaan la saaro? Labadaba mayga cadowbay u yihiin, caano uma shubaan. Somalilandarkana caano uma shubaan, beeshanaad caano uma shubaan. Laakiin labadooda marka la fiiriyo, marka runta Ilaahay loo hadlo, kuwa Villa Soomaaliya hadda ku jira farmaajo uu hogaaminayo, ciidankii ay mushaar siiyeen siday rabaan ha u adeegsadaan oo ma qadin bil kasta 25 mushaarkooda uu u dhaca. Xoogo derbiyay nuur nuuriyeen asnaamta, inkastoo aysan noo qaybinin asnaam Sayid Cabdulla Xasan Mooryaankaasi lama keenin, sanam Shaati Guduud iyo sanam Mukhtaar Roobo iyo sanam Geedi Baabo iyo sanam Fayla Aro iyo sanam Dubka Baalo iyo sanam macnihii Baalqalooc iyo sanam madaxweyne Shiiqey, sanam Cabdalla Deerow, sanam Madow Nuno, sanam Cabdiqaadir Saqawdiin, sanam ma arkaysa macnihii Cabdiqaadir Bogodi lama keenin. Asnaamta in la qaybiyay ahayd si xaqa loo qaybiyay, xataa walba hadii la qaybinayo Soomaan ha yeeshee waxbuu nuur nuuriyey. Laakiin kuwaan maxay ogol yihiin, maayga maxay ogol yihiin? Kuwaan waxba ma ogola. Turkiya lagu shiray, waxay soo dhejiyeen codadna siiya raxweyney, codad ma idin siinahaa, waa idin siinaynaa codadkae, madaxweyne ma u tartamnaa annaga ama ra-iisul wasaare maxaan ku ballannaa? Salbalaar waaya raxweyney idinka guddoomiye baarlamaan aan idin qoondaynay, wa oo idinku weli ma guddoomiye baarlamaan baa macnihi nala rabtanaa? Oo waagii Sheekh Shariif aan idin tanaasulnay, waagii Xasan Sheikh aan weli guddoomiye baarlamaan ma caqligiina tumaa inaan macnihi taagnaano? Haa, oo xataa ra-iisul wasaarena ma ogolidiin miya? Maya, waxay dheheen ra-iisul wasaare macnihi haddii adinka aydin siino daarood ma qancayo, saldheer maxaa lagu qancinayaa, saldheera qaylinaye. Marka ilaahooda say uga baqaan, hawiya waxba yaysa kuu bootaynin. Hawiya meelaanay baqbaqnaan, wallaahi daarood waxay uga baqaan ilaahooda. Hadday ka baq sida daarood ay uga baqaan ilaahooda, hadday uga baqi lahayn janna ay geli lahayn kulligood, kuwa isbaarada dhigta iyo kuwa aan dhiganba. Sababta waxa weeye waxay raxweyn ku yiraahdeen kulaha daarood ma qancaaye, daarood iyo hawiya marka la isku daraan raxweynaa ka badan. Wax soo saarka dalkana raxweyn waay, dhulka ugu badan raxweyn baa leh, ciidanka iyagaa u badan. Fiiriya, waa dadka intaa 60 sanad macnihii gobonimada keenay oo samraay, caqligaasay keeneen. Marka nimankan waxba ma ogola iyagu,
دمير إيه لبدي سدقود وهاي سلدر يسلبلر لكن كوان مشارك عيدا كنا ويعونان هو كي قرن كي دعايا حتى يجاني صدرين مالي ران كاتوسا هذا هبر قدر أبقال إنتو مدحوينا نقول لها دارود إنو مدحوينا نقضي كتعش رونت مرك الله الله إيجا إسقاضا يا أبقال هبر قدر إنتو مدحوينا نقول لها دارود إنو مدحوينا نقضا قدانتا عدك دارود بيسينا يعني إنتو هبر قدر أيسين لها يعني صوت ما تغنى أبقال وحولي يعني هبر قدر هدايق بستقالي كي يقول ليسا سجاش أفر بلوت كي ليسي ما بقي أبي ما بقي جوجي ليس سبب وإدار دراي ساني لكن دارو كبنان ما بنان كاسو يقد جوجا ما هي سانكو إلها ما أركي سانا معني رئيس الوزراء ما قادها ساسو تاجي سي مركا دق يجو حتى وحبا أن سوء قرين واي وبنتو مركا إليين هوي نما أدعى الله من هويزم بن إيجا إسكو مكان وح إسجلا فيناي وح معني دبن دابير سوء دقاي waxa ma arkayse macni isku maqan waxa macni kala maqan kulli iyaga waa marka runta loo hadlo marka kuwan jasiira ku shinsan iyagana macni isma raacsana quluubun shatan way tahay wax ay adiga ku ogoliyina male dalkana wax uma ogola adigana wax uma ogola iyagana wax uma ogola abdulqasim salaad xasan meed maxay u dambay ka hadal siday dawladu noqday abdulqasim waxa ka horeeyay cali mahdi maxamed علي مهدي محمد ايا جبوتي لغو سوى دورتي ساقاشل يكودي مركي افوينة لغا ساري فيلا صوماليا كليجي تليها قشن كاها مركي لغا ساري مدعتويو علي مهدي محمد بنادري وحي قدقين هو بييال اي بي ام وحي دان معاونة وان لسيا كونفورت مقدشو معاونة ما تغنى عانوبنا انو كتليا دينا معاونة معنى ذا معني سمحي مركب مقايد أجشيت سوماليا ما له الباء كده جوت ده أذكر رقم معني هيلب فريش على هلا كابليريا كو إيمانا مقايدة عقلية هيايو هيايو حنايا هيلب جيل هيلب أري بوكاتشين سكر فاجتو فاجتو فرلاتو عني ترى ضبط نساز عقلية واحد ضلبو ها قراء لي وين وقتها قراء على سيد الله ضلبنا يأكله بنادر يتربونك انتي بيجان مدافع اي على مهدي الدوله دي سي ايسن او شقينين اي معني بي ام يكون جرا اجرن وقويه مقدسو صراحه وحا لو بخيي العداله الهي وحو نتصي قف بني ادم او نول او اردايا او مدفع ملح غوي اسغو اردايا بلا ملح ديق فينينينينينينيك ولي فيريريريريك قف صعده والله قبطي قفكي الا قف ملح الان اردايا كوري ما معصبه الا ذي qofkii soo orday madax laha ama madaxiya hoobiye macni madfac qaaday allaare qofkii xawliga uu ku soo socday dhigii wali uu socdaa qofkii uu orday madaxna uu maqay ayra loo qabtay waa la dhigay madaxiya ma han ha macaawinaan u direynaa bay leen al cadaala loo bixiyay sari haday dhismeen way ogna way ali mahdi isaguna kuwan quraacda u soo diray si uu macni u fariisiyo tagna kada uu uga fariisiyo BBC دول الله هذلي ما حد البنا يسابلين عجب بر بعجرا دوجو ضلك باهيبة كدته ماشي راشين إيه معاونة لسه جرسي وديرها وعيري نفطان وباهنا محيو بحيان علي نفطه العكسي سياد برا قد البنا يصير ضلك قد عنا تي كوكوكك معني كقيمة بدني إزويزر لان يورو كسوة البنا سي معني ودقال الآن وبردو عيدي هيدي اللي سجلوا هلا وحير كون تيتي كمان كشوفنا سين يلنا وهي شرع علي مهدي بوها يا أودي ذي يا أودي ذي هي يا جاي شو ذي وهي حمر بالله دقي قد كعجارن قد عجارن متقنا ذي أجين جوجنا آخرة قد عجارن يا له إلو الجنة إلو النار قد عجارن بقوي يا له أو أي نسيس وجود بيني إن هذا يرك عضو النار تجلى له جديد مصو سعر كرتيد كوبيا ولا لا وجنة ذا كوجت وحيد ما هي ما محبب وحب الله مسيكره وأنا أوجد ذا سيد الله عدالة إذا كان أوجد ذا كان نار تكوجر هذا وجنة ذا كوجر وكوجد أنا جنة ذا جرب وابكوجر لما إن شاء الله مركا إسكو صو ولا دوب إسكو صو ولا دوب وحنا نجي ذا مركا
عبد القاسم باي ماتي إن كستو نجلافي عبد أبار بلدي جري ولقين ماركت نن أبي نن أبي لدلي أو جاك معني نمان كان دارات هوية إن دارات سيد إلهي وقع بصدنا كوشيك أحوي يسند إسكندي عبد القاسم صلاة حسن أبي سي مريحان بدلي وأبتي وأبتي تاريخ لاس مريحان أدلي أبي سي لدلي مكو حالو قدقي ماركي سي معني وسيرة لو قدقي أبي سال الدلي ما قال لو قديم سو مجد أنت أسوق قناعي وحنا نجد عبد القاسم أو أركي أرى رأي البربرية أو عبد الله دارو قدومية برلمان معني تو هوس كره اللي سو صاري أو أنا يهدي باتي ومعني شبه الله هوس إن عبد أوج عنقلي هم كي ويعي أنا معني أنا كنا نقول جماعة تيجي لو عبد الله دارو أصدر إن كسر عبد الله دارو مركز دم حقيقة وفهمي وأدنا إسلام يجوا يشرقوا دستورك كل شيء كل شيء كلية معنى هو كقرى ديدا لديدين إلى وزير كدستور كوا ما لحتوية ذا ذل الصومالية عد كلمات جوجن هوية مركز لجيه ماذا إن أدرتي ساجوت حسين عيد ديدا في الدين ولو ديدا ما كسر الدقة يسيده الحين ها ما لحتوية وكل شيء كوا كاي مال تربونك معنى معنى كلونك يو كورو أنت الله حاقي حرة تولع عرتال ليجري أنت الله عاجز كسيه أيها ماركيس معنى تربون كو حكديستي معني أكتيدا جوري أو ملحتويا ما هلك الإسكاب الضعف دنا تربون كي يلا برافر أنت ود عيسى إسبارة ولتين وطيع معني موسى صودي كان هذا الجوجا وهذا كار مركاسي معني ورئيس ديبا يواد مقشين دولته من أي بعد تاينا وبجاينا ويري من أي بير تاينا وين لجرينا إذا ما دي صوص الدولته وين راي مركز هاي وانكي معني بيتم سوري دي شركة ده معني دهبشيل إيو إنتا يكون على تليفون نظر بي بي سي ده لقى ورا يستيو اللي ريونيس على اللور إنو لتاني الله ونعريس ده دون نولي ياينا حاجيو حد عيدا مضى ده مدافيعي سو قراعين أو يكون قراعين بكارها شركة دي شعبكي واسي دي يونيس هو أنكو صحو يري ها وحفي عنو شيقا الإسلام ودقى يسانا يري بيتم ما هينو يري مدفع ما هينو يري بيتمو أها بل هذه كشكة كاسا قرد أجر من كوي عبد القاسم أدي ذي إن دولة دي عيش قيسنا لبر ون يجوا مركز الصومالي ذكر اللي جاي ماذا وحوي أنا عبد الله يوسف يا أرى رأي يا لقوا إرشاقنا هذا ما فهم يس يجوا أدي ذي عبد القاسم وانك مدفع ما هين كلها وحنا سوري ذي بكاران كسوري ذي هه بتموها أو بتم مدفع ما هنيا مركز مشكلة داسي معنيه با إذن هيستا وحبا يسموه قلدين أنا قلو حيموه قلدين صوماليه قلو حيموه قلدين اللورة مركا مرها داي سيدا تا ميسان مركا سارنو يا لبادان كوانا قران كاداي فولان جين قداها ايه فقصان ايان هنجي قاي بابين ايان جيدت كاي قوغوصان ايان اسبار ايبقان ايان إسلام على ليدة معني معني الموضة قدانتي أيه معني فرط الضبط كجلنا يعني كن كأودت كان وإسبارة ولا دكتا دارات كإسبارة وين دكتا لكن إسبارة قرصون أو وين دكتا رونا لشيء موت برعد بدات كي يجا أساسي وحوين بيعونان عبد الله يوسف مركم مدحوين النقناي لعكت مدحوينا وكل نقدي لو ما كتماضي وحلي ما نضى صار لوقف الرقاي كل وعي كتماضي مركب كودري كون سجال بقول كوبية طبنكي معني دجال كي كوبا الدنكي مالاسي والذهب وذي فرانسيسك وهليميا أو حلقوير مركب كاسان لبحينا إلى آلو الدول دجاي العجلسي مركب كي دام كسرنا يجا قاتة هر يروح يمرايكن العقد هاسي هو هيشتي العقد كلو وكسر بحاي عدم موسى أو دجاشنا ين أو ركرلود ولا شيء ماشان إيه فول بيرين على المحانس كود دلينا هوية سكسو أرسنالنا كونفورن أداية. الدكتور براكتن إيه فريص العقد كسو بحده إيه صوشو. قال كعينا وقوي قال كعيو يجا الدكتور. جوري كستا أو فيلا بقول دولار توم بيرجودو ده على دول صاري. هدي بقول دولار أديب ويدي فيلا ده ولا جلوا وريجا لي. مركزها هل دوانا ده نيروبي. قف كيسكو إسكاجي فالله بكون. أنتو مسخوش كوجر لو قلنا يا. ورقت عبد الله يوسف العقد عن بركنت كوجلي دورا ما إسكاداف. نكستو عيوسلية أضاء معني لبكون هذا بركنت اللي جوجلي
ninkaan dhowdi madaxweyne hadduu noqdo muxuu macnihii ku siin doonaa? Kullii codkay ugu shubeen 188 cod aan u malaynayo ayuu ku guulaystay. Hay cadda waa joogay, cabdiqaasinaa joogay, maxay ugu guulaysan waayey? Saw ma jeedin. Marka waxaan ula jeedaa hadda dhulka marka la yidhaahdo gado isbaaro way taalla, laakiin isbaaradee taalla macnihii dadka caadi looguma kufsado, laguma dhaco. Saw ma jeedin. Xaaraan bay ku joogeen waa dhulka Maylan, marti bay ku yihiin. Sida shabeellada hoose saqiirada saddex jirada loogu kufsado gado looguma kufsado. Waaya Puntland waa dukaamo iyo booshariyaal iyo ganacsi baa ka furan oo Soomaali nooc walba leh maayga u badan. Hadda ma fahmaysaa? Gabar la kufsaday oo la dhacaayo, dukaan la boobaayo, maalin Ilaahay keenay, baabuur dad lagala degaayo, la dilaayo, la qalaayo, ma jirto. Adi marka waxna ma og. Marka kuwaan hadday qabsadaan jasiire jooga wax kale ma soo wadaan. Meesha koowaad ay ku dhaqaaqayaan shabeellada hoose waay. Shabkow shabeellada hoose haddayba leeyihin shabeellada hoose unukaale annagaale. Marka sidaasi daraaddeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan fiirino jeneraal Gabre oo xafiiska kulahaa madaxtooyada dhexdeed. Waxaan ognahay inuu ka talinayo jeneraal Gabre oo xafiiska kulahaa madaxtooyada dhexdeed. Waa arrinasi daraay ku aheyd. Waxaan kaloon ognahay doorashadii 16-ka wixii cadaada ka dhacay, wixii baydhabo ka dhacay, wixii jowhar ka dhacay, iyo silicii iyo boobkii dadka Soomaaliyeed loo geystay oo boogtooda ay weli qoyan tahay oo aysan raysan inay maanta cusbooyaan boogtaas ee ayna xanuujiyaan, waa arrin sharaf dhac ku ah ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan ognoo kale ra-iisul wasaarahay xilka laga qaaday muddo 2 bilood ka hor ah inuu maanta ka mid yahay ragga walaalaheena ee ku shiraya Jasiira. Waxaan xasuusanaa inuu 6 saacoo maalinimo nin waayeel ah ee ahaa guddoomiyihii baarlamaanka uu shaatiga ka baxshay iyadoon sharciga loo maartay marin. Waxaan sidoo kale xasuusanaa dad Soomaaliyeed in guryahooda loogu dhacay ee la dilay. Waxaan xasuusanaa 3 sano iyo 6 bilood in xamar uu musha aan maaratay la geyn karin cisbitaalada, meydkan aan la aasi karin. Intaasoo dhiba uu hormuud u ahaa oo dowladdan uu hormuudka u ahay kamid aheyd howlihii ay qabatay iyo foolxumadii ay samaysay inuu maanta yiraahdo hal baan u raadinayaa dalka oo doorasha la boobayaa oo anaa wax saxay waxay ku tahay nasiib darro. Xumadaas raggii falkiyey inay maanta leeyihiin Soomaaliyaan u turaynaa iyo doorasho xalaal ahaan rabnaa iyo annagaa wax wanaaga samaynayna ayaan darro. Waxaa nasiib darro ah oo dadka Soomaaliyeed ku ah dhaawac in xildhibaano iyo dad dagaal oogayaal ahaa ee 20-kii sano ee lasoo dhaafay hormuud u ahaa burburkii iyo dhibaatadii ka dhacay dalkan, oo xildhibaanada aan ognahay qaarkood maanta jasiire ku shiraya ay ku soo boobeen agabkii dowladda, gaadiidkii, hubkii, dhaqaalihii, xildhibaanada xildhibaannimada ay maanta haystaan oo xasaanada ku haystaan beeshoodoo fiirinayso ooyeysa dhaqankii ay xoogeen dumarkii ay maaratay musqulaha ku xireen inay maanta leeyihiin idaacadahana ka leeyihiin doorashadiiyaa la kufsanayaa waa ayaan darro. Waxaan u sheegaynaa dadka dhibaatada dalka u geystay taariikhda waxaa loo qoraa in mustaqbalka la wanaajiyo. Maanta Afrikadii dhibkan marnay martay dadkii dagaal ogayaasha ahaa maxkamadaha la saaraya, waxaa lagu xukumayaa caalamka meel kasto ay tageen. Waxaa maanta ugu dambeysay maaragtay Congo Desire yaa lagu xukumay rag dagaal ogayaasha ka mid ahaa, inagana senatarro iyo xildhibaano inuu yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waabaa u diriyey, waxayna leedahay ma doonayno inaan mar dambe xuquuq ka siin jirin. Dhacdo la yaab leh oo haddii la idiin macnihii soo bandhigo aad la yaabaysaan aan idinku darayna haddana. Walaalayaal, odayaasha dhaqanka reer Mayland madaxweynaha 2020-ka waxay u doorteen Professor Cabdi Kuusow, u dhashay Mayland oo 20-ka jaamacadood ee ugu sarreysa adduunka macalinka ahaa, baydhabu yimaaday. Laakiin hadallada isoo jiitay baa waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka muddaan raadinaynay bay dhaheen dad madaxweyne noqda oo Mayland ah. Waxaa noogu darnay Xasan Sheikh baa noo yeeray hadda ka hor xamar kambayn, wuxuu nagu yiri digil iyo mirif lama tihin, codadka waa in aniga la isiiyaa, waa in aniga la isiiyaa, haddii la isiin waayena waa dhammaanaysaan. Waana qaarkeennana way dhammaadeen, waa la dhammeeyey, bal codkan aan dhegaysanno.
شيخ شريف شيخ أحمد أيوها نكيب بين نبتك إيساقنا كرسايكو يري هذي عضدك رحوين أنيقا أيسين ويدان حمر دقالا كري دينا هانتي دينا كو بربورا يسوينا إذي الدمات بلان دقا يسنو لو ايديا لهلا اندغاو ان فدينا بايد فين هذا دونان لاك بلاو يا سكتاو يانا خالد سدي الهي تلاي سايتي سورت غلان ماغنان ميلاد هتيكي كويت مشرح مدهويني اتون مدهويني ليني اتا ايدا ان ما حسنت دلك دلكاو اوديالكم وركم دي هديري حقيقه ايدا ان تلدان اني ارنتي هذا لكي غرب سرمو ولي ولي نشاغو كورو لين شاغا dadkan isla gundadaan ilaahay karaamo kasaaya loogu hadalayo gooshay surunta insha Allah ta'ala haddii dad kun dad tii taa hawno eedkeen ka mahadnaqaan wali bisadahan ka dhirti dad doono ahaato oo aqoonyahani taana qoyano dalkun barnaamij ee walku galan eedan faylahayte lankan horeeyay taadeen ha ka dhawaan eedan ma hasanta assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ummada weeli kara أمين إمالان ميكا تاماني أي فدائر أون دعاين كيك إلهي نك رجيان أن الدعاء ذن الله أقبلو ميكا لنا مدح وين صومالية اتكر لنا ديو نضياشي دقن كأن أمدان مشار مقالان لما كنتم إلا مدي دولدي حسن شاق لحدسي قولي ان دقن يدقن حاسس كان تيق لوي كوني برونتين دهي توشال دقني ان تن بس لحد امدي ان روغن لب مبودن وناك رادي سعين ان همار ان امد حوين راديان لما قورسين هر مينو رغدي توش قاد نودا تكدا ويدين الهي كشيني ادي كويت مدح وينيت الهي ويديان هل دبا ند مركي لدوردن انت من كيران وهرهان الا ميلن كدم باي توت كديبان الله سيدان ولل ولي كران كان او كجي سيدان ونو حسين شيخ محمود الدورن ودواتو ان بدن كلو كلون يمركي دنبا الحمد لله انت كبني ان او مدحوين راديان يا الحمد لله دد دمير سي بئه اسلانت تبيل شكه لاس كرسغاس تكل انت اس كدر بان لهين يني دبر تبي حسن شيغاني ويري ستي بلاس سيني ماين وي دينا مدحوين اني اوتكسين اول باوتكينا وحكو نقون جرني حدن هوستينا فدينا بايدين ايمان كغداشي سن وها فدا بوري حسن شيخ محمود كرسي وربيا دت ميلك هذلي الحمد لله دا انت كفديه ما يرني ايمان غداشي اد حسن شيخ محمود فدي كرسي نام فديو ilaahay meel kursi ka fadhiyo ka usa ka helaw ma fadhiyo galangna ma kasiyaan arantiyadi ma kala kulugni ani gurigi una degnaa in la ni qarhay odiyaashan ka qeymba badnaa meel ku dhamaada warkaasi ma fahamteen Hassan Sheikh no yero yiri annagoo madaxweynniman raadinayna city palace hotel kale ila wuxuu yiri meeshaan imaamkeena fadhiya kursiga anigana kursigii federaalka Soomaaliyeed baan doonayaa waxaan rabaa buu yiri waa in aad garab ugu siisan hadaa tiin reer mainland reer mainland waxaan rabaa in garab aad ugu siisan waxaan ku dhahnay macni wuxuu nagu yiri أول بإذن كان مدحوين إيه دورتي ما أنت هستينا مفردية يا حدنا مركة لإنا عدكي نسيسانا ربا دي عدكي أول مركة سيني سيد أولي ملاقان دباتة بدنا عن كلا كلنا سوطي تاليح دي قبل بو كلا قوي دباتة بدنا بو نو قيستي بكا ديغت مر لبا حدنا إيه دورتا
مركو يري أنا أنا مدحويني ما أنا أصح عنه وحنو يري إمام كي أيا أنت فردية كرسي كان أنا كرسي فدرال كان أصح على إسجان إمام أه إسلام نجا كان فدرال كان وار ربع عد كي نان وبان وين ديد نيو مركي أن ديد ني هوتيل كي أن دجنين أيا أنا لقو قرح ييجو يري حامش كعب حي أيوه إلى هم الكرسك فردي كوسك هلاو ما فردي هو إذن ولا الأول كران كان هو كجيس إذن وناسين شيء محمود الدورني أدي واتوين بدن كل كلوني يوم مركي دم بالحمد لله أن تكبرني ونأو مذهوين راديان يا الحمد لله تدمير سيبة إسلام تتابيل شكه لاسة كرسيكاس تكين تاسك دير بانلاين يعني دبر تبي حسن شاقان نيويري ستي بلاسة سيني ما ينوي دينا مدهوين أني أتكسين أول بأتكينا وحكونا قنجرني حدن خوستينا فردينا بايدهن إيمان كجداشي سن وحا فردا بيوري حسن شاق محمود كرسي وربيا dadku meel ka hadalay alxamdulillaah dadan inta ku fadhiyeen mayarnay imaan gaadhay adeesii sheekh maamud fadhi kursigan aan fadhiyo ilaahay meel kursi ka fadhiyo ka usa ka helaw ma fadhiyo galangna ma kasiyaan arantiyadi ma kala kulugni ani gurigu deganaa in la ni qarhay odiyaashin ka qeyb badnaa meel ku dhamaada xaqi dawami lanku ma kamide ilaahi hadda alhamdulillah lan socod ka fadhiga dibaw la lan mi fadhiid ala kulli ihal taasiha tamalani dirn wal gal isku dhaaf hatta malni taasiye ani la ka dambeeya qiyaasan markaa dadkan alhamdulillah loo ma ooyan u la dam qadaw ma leh sada malaaqan sheegay ah aad iyo madaxweyne ma dhalaasu laakiin may kiin sheegane hiraabtu guulal roog anni ilaahay madaxweynaha Soomaaliyeed ko dhiku ya America kiin ka sheeni anta koyti ka garab surun ka garab surubna hamigi maalanga ilaahay kiin weydiyan kiin duayan barkii hadda baahsan quraanka saaran ilaahay idin shay hilibaanadana lan welbana la barlamaan lan welbana la barlamaan lankii oo shay meel kala ka dhii hata iraan fartaan jiljilaan ala kulli hal otkeekan lay ma kan umada kale walka raadiyan dibaana warhaan anta hubaan hamara kooyan garabka wal suurinya madaxweynagaano et madaxweyne Soomaaliyeeda et may rajeeyan ni ilaahay alhamdulillah madaxweyne ko dhiko yawnu ilaahay ka toogan ilaahayna no aqbale diinna keen akhriyan may keen sheegay madaxweyne hemmaga hooseen diinay ka kalsoonow du'aadooda yaashe ihemmaga adan lata aniyad ka guuleysadaas ka kalsoonow een waan mahsantiin maalin farxad u neeyay meeshaas imxayd kaga baxay markaa dadkan dad la haysto loo hanjabaayo codadkiin hadaan nasiin weydaan waa idin leeyneyna haday diidan la qariyo la dilo la sharqoolo ماشي حتى انا ما عدينين اودياش عدين باش ويس فرفريسا ده العاده واد اركتين سراكيشي وحا ليري انغا قيبسناي هويه دارود اه ايدنكم ما حنو شيكتين هاد كديب انا شيغنا مركرت دلك حالدا انا تاله لكن وا ان اسبدل لا سميا معني رنت لو سو نوقدا ولا ليال وحان كاد ليني تييغ لو سراكيل لو لايي او سلبلار اه دوقين اذا عدا اندلس حلي hawlgalladaasi bilowday ciidamadii bokol oo dhaqaaqay qaybta xidmad taliyahooda taliyaha guutada kulli ceel barday ku sii jeedaan xalayteeday saxdeen
sidoo kale ma arkayse 9,000 oo askari oo nooc walba u tababaran Eritrea ka imaanaya oo dowladda aad u qarinayso way imaanayaan iyaguna maalmaha soo socda sida qorshuhu yahay insha Allahu markab hub ah ayaa macnihii containeradiisu laga dejiyey kaydka hubka Villa Somalia ay ku leedahay airportka Aden Cadde laba sarkaal military intelligence security iyo nin dhar cad ah oo Eritrean Ethiopian iyo Eritrea shalay soo gaaray Muqdisho ciidamadaasi hor u dhac u yihiin naqshadaha iyo howlgalladooda sidoo kale ma arkayse waxaanu ka hadlaynay in guutada ilaalisa madaxtooyada Sheikh Sharif Sheikh Ahmed walaalkiisa horinta uu ka haysto maanta inuu ciidanka shiriyay uu ku yiri war annaga dalacaadihii annaga hawiyad daarood aan qaybsanay idinka xabad kaliya aan idinka siinay maxaad noo sheegtay yaana sheegay annagaa sheegnay dheelmaba iyagu wuxuu islaa way kaa baqayaan hadda kadib hay sheegin uu yiri hadda kadib yaan la sheegin hadda way dhacday buuq badan baan haysta annaga isku maqan dowladdii oo dhan aad gilgilanaysa marka qodobadaasaanu ku soo qaadanaynay biidnillaahi baari hadda dadka reer Maylan waxaa loo baahan yahay waxaan sheegaynaa in ay wax ku qaataan wacdaraha adduunka in ay dhiraandhiriyaana loo baahan yahay dardaarankeena waxaa weeye camalkana ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay ninkaad wax camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa u dheer yahay xamuulkana iska yaree sababta takaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan walaalayaal naftan la isu dhiibayo laysma siinay haddii muuqaalkan muuqaalka xigay korna la kala qaato ballantanada waxaa weeye ha i sheegin dallacaadaha annaga hawii daaroodna waa qaybsanayna nasiib darada dhacday. Soro dulmana hawisho ruuxi damca haqinu dado inuu si dambaabiyo dal korur simooye sidii diintu ina tiri gobol baanu heli karin dusha u ka saaro داعت كمال اللي بيستي اللي بيستي داعت كمال اللي بيستي دايم باقر صورو دول منا ويشو روحي دمعا حاق نوددو إنو سي دم بابيو dal korur simooye sidii diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro daacad kama libaystay libaystay daacad kama libaystay ruuxdiyo jeedada waxay doodina la tahay daarihi daki dhahil away away daba qadi sare daki dhahil away away daba qadi sare dollar ki lagurayo away daracha boki dushalay iska buuxsanay ta laysu dacareyo nafsi ba dulimi ta laysu dacareyo nafsi ba dulimi dollar ki lagurayo away daracha boki dushalay iska buuxsanay ta
daad xaqii horkacayo dabayla la tagayo digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaadi daad xaqii horkacayo dabayla la tagayo digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaadi dawga wacanka leexda si dhaqsu u degaya dadweynaha mid kala xulan qof kastoo dareenki dubaqaagata geli dawga wacanka leexda si dhaqsu u degaya dadweynaha mid kala xulan qof kastoo dareenki dubaqaagata geli qof kastoo dareenkiyo dubaaqaaga taageli macnihii way imaanaysaa cadaaladda mar walba ma arkayse ilaahay macnihii adduunkan isagaa abuurtay military imanjay sugunga lena
dalka maamulo arday hor mar ka deersiyo masuul daacade nagado مسؤول داعته نقدوه داعته نقدوه هاي آلان كاي مبايلا يايو أمار كي مدي داي نمدي دايو هاي آلان كاي مبايلا يايو أمار كي مدي داي نمدي دايو kay aran kay mabaila yayo amar ki madi dai namati dayo kay aran kay mabaila yayo amar ki madi dai namati dayo kay aran kay mabaila yayo amar ki madi dai namati dayo kay aran kay mabaila yayo amar ki madi dai namati dayo dalkay aran kay mabaila yayo amar ki madi dai namati dayo kay aran kay mabaila yayo amar ki madi dai namati dayo dalkay aran kay mabaila yayo amar ki madi dai namati dayo kay aran kay mabaila yayo amar ki madi dalkay aran kay mabaila yayo amar ki madi dai namati dayo dalkay aran kay mabaila yayo amar ki madi dai namati dayo